xarigtirka dugsiga hoose dhexe ee Ilays, madashaan oo mugaheedu sarreeya waxaa ku martiya madax iyo majabo bulsho lagu maamuusay daahfurkeeda. Hirgelinta Ilays waa baahi ka timi bulshada deegaanka, iskaashi ka gadaal ismahan ayaa dhidibadiisa la taagay. Dugsiga hoose dhexe ee Ilays waa kii koowaad oo garowa laga furo, waase farac ka mid a qaybo kale oo gobollada dalka ku yaalla. Maxamed Carab Ismaaciil, maamulaha faraca garowa ee Ilays, waxa uu ka warramayaa baahida keentay in Ilays garowa laga furo iyo adeegyada bulsho oo uu bixin doono. Iskuulka Ilays Primary School waa iskuul cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Galbeed ee magaalada Garowe. Iskuulkan waa iskuul farac u ah iskuullo kale oo ku yaalla waddanka magaalooyinkiisa. Iskuulkani waa iskuul hoose dhexe, wuxuu qaadanayaa fasallo cusub oo koowaad ilaa sideedaad. Sidoo kale waxa uu heliyaa iskuulka fasalka xadaanada. Iskuulku wuxuu ku baxayaa maadada Ingiliishka ama waxa uu yahay English based. Sababaha aan uga dhignay English basedna waxa weeye ardadii oo caqabado badan kala kulantay markii ay kaga soo baxeen ama carabi ama soomaali oo ay jaamacadihii tageen in ay hore ula qabsan waayaan. Marka waxaan isniri bal hore hadduu kaga soo bilaabo Ingiliishka waxaa laga yaabaa inuusan jaamacaddu aysan waqti badan ka qaadan inuu la soo qabsado. Waa inagii horeyba u sheegnay hamuum waxbarasho iyo halkan oo aan horey u lahayn goob waxbarasho ayaa asaas u ah furitaanka faraca dugsiga Ilays ee caasimada Garowe. Waxaanu bilownay inaan bil iskuul helno xaafaddii markay dhisantay, oo aanu aragnay inay xaafad runtii tahay dhismaysa oo deegaan fiican ku taalla, runtii hawo fiican ku taalla. Ayaan waxaanu diyaarinay amaanu gudagalay, bal sidii loo heli lahaa iskuul baahida ka saara xaafadda tan. Ka sokow in la daboolay baahidii waxbarasho ee bulshada deegaanka, waalidku weli waa nugul in loo dhibriyo lana dhaqaaleeyo ayuu fariin ahaan u dirayaa. Waxaan idinka codsanayna maadaama aad noo keenteen oo annagoo hamigayagii aad noo fuliseen maanta, inaa haddii laba ku rayahay aad nooga dhigtaan, haddana qiimihii aydan nagaga dhigin oran dad baa meeshan jooga. Dadku maxay meesha ku joogeen baa taalla soomaa? Waa inaad dadkii la saayirtaan, oo dadku waa dad danyarah bay u badan yihiin. Dee waxay la tahay koor waayeel waa wada indho. Dadka ilmahooda iskuulka u dirsan waayey oo ilmahoodii uu haray oo baskii saarsan waayey waa dareemi kartaa waxa uu saarsan waayey. Waxbarashadu waa iftiin fura u ah horumarka bulshada, waana door qof walba uu qaybtiisa ka qaadan karo. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo gunaanadkii kelmad ka jeediyay furitaanka dugsiga Ilays, ayaa sheegay in tiro xarumo waxbarasho oo diiwaankeeda ay wasaaraddu hayso uu kan ka mid yahay, islamarkaana ay wasaaraddu garab diyaar la tahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa runtii communitiga ama dadka xaafadda tan degani iyo cidda la hirgelisay iskuulkan halkan inuu uga dhismo. Runtii waxaan leeyahay waxay garteen garasho dheer oo ah waajib saarnaa inay maaragtay ka fikiraan in iskuul halkan la helo. Waxaan leenahay marka ka wasaaradda waxbarasho ahaan iskuulka kan waan aqoonsannay. Wasaaraddu waa inay aqoonsataa iskuulku kamid noqda uu noqdaa iskuullada ay wasaaraddu aqoonsan tahay registration-ka gala dowladda. Waa iskuul wasaaraddu ay hadda aqoonsatay, waxaana qorshuhu uu yahay sanad dugsiyeedka kan hadda la furayo ardaydii ugu horreysay in la diiwaan geliyo. Marka waxaan leenahay dadka xaafadda tan degan ayaa priority-ga iyagaa iska leh. Dadka xaafadda degan baa iskuulka horta loo dhisay, ilmaha waa inay keenaan marka. Cali Niga, Jubaland TV, Garow.